kulanti wanaagsan aad daawada yaal waa markii ay barnaamijkeenii falanqaynta wararka horumarinaya dhinaca dunida caalamka dhan qodobada aad ku baqli doontaan wararkeena waxa ugu waaweyn nuqul shuruudaha dawladda Soomaaliya iyo ergada qaramada midoobay ku xidhan xafiiska qaramada midoobay oo hurufadhi media aragtay iyo waxyaalaha hortaminta leh ee ku qoran ayaa idii haya gabadha qabsatay dunida carabta ee Soomaaliyeed iyo dawladda Masar oo markii ugu horeysay faahfaahin la hadda ka bixisay qayadana war ayaa idii ka hayaa dowlad shirkad qiimaha leh Iran oo aan gobolka uga dhicin inay soo qoofato labo markab oo ay ugu aarayso markabkeedii Mareykanka iyo Greeggo ay wada shirqooleen iyo dalkaas oo noqday wadanka kaliya ee luqada dagaalka ugu jawaaba dalalka sancada qodobada kale dawada ku qoran wararka waxa la dhinaca dibadeedna cadaawada reer galbeed koosanka ka marmarinaya shiinaha oo soo taraysa waana xilligii ugu adkaa 40 sanadood kadib ee dunidu wajahdo dagaal qabow waa kuwa labada dal ee Soomaaliya ciidamadoodu joogan ee ku shaqeysta barnaamijka nabad ilaalinta ee dunida ee kow iyo labada ka galay caalamka dhan gantaalka ruushku markabka nooca frigate ka kariday ee farriinta cusub u diray reer galbeedka xilli la moodayay in awoodi Mr Putin ay weeqantay waqooyiga Kuuriya iyo gaamiyahooda kakan oo mucso hor leh ayay markaasi marsiyeen reer galbeedka Mareykankuna wuxuu bilaabay baaritaan degdeg ah Ingiriiska oo loogu baaqay inuu magdhow baaxad weyn ka bixiyo gacangelintii dadka reer Falastiin ee uu masiibada qoorta u gashay qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka waxa la dhinaca dunida caalamka dhan dabcan waa 29kii bishii May waa 2022 waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka waxa dhinaca dunida caalamka dhan gaanka gandarida dhan Washington shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogey xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhankasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka iyo waliba caalamka ka faa'iideyso adeegyada Amal Group aan ku bilaabo sanka nagu raisii wararka waxa la dhinaca ergada dawladda Soomaaliya u fadhida golaha qaramada midoobay ayaa waxa ay markii ugu horeysay tafaasiil dheeraad ah ku faahfaahiyeen warbixin ay hor dhigeen golaha amniga qaramada midoobay sidoo kalena ay waraaqo iyo waliba shuruudo adag ku xidheen jiritaanka iyo sii shaqeynta xafiiskan loo yaqaan xafiiska wakiilka gaarka ee qaramada midoobay kaasoo markaas u qaabilsan arrimaha Soomaaliya mandate-ka ama xilliga ama waqtiga ay haysanayaan joogitaanka iyo shaqada Soomaaliya mar walba waxa la cusboonaysii jiray muddo sanada islamarkaana waxa loo kordhin jiray si shuruud la'aan ah laakiin markii ugu horeysay ayaa dawladda Soomaaliya waxay hortaagtay arintaasi iyadoo gorsi horeysay bay dawladda Soomaaliya ay doonaysay inay maamusho Hurufar Media ayaa sidoo kale waxa ay ogaatay in dawladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay u qorsheysnayd haddii dib loo doorto inuu gabi ahaanba uu xafiiskaas albaabada isugu dhufto islamarkaana uu laabo xafiiska James Swan oo madaxda ka yahay maadaama Soomaaliya la doonayo in laga saaro jabhada Yemen hase yeeshee haatan waxaa lagu xiray shuruud ku meel gaar ah oo muddo 4 bilood ilaa 5 bil ah ayay dawladda Soomaaliya ku xidhay dawladda Soomaaliya ayaa soo jeedisay in 4 bilood gudahood xafiiskaasi eedo waaweyn oo culculus oo loo haysto kasoo garbaxo islamarkaana uu fuliyo shuruudo kale oo dheeraad ah Hurufar Media ayaa aragtay dokumentiyo ay dawladda gaar ahaan ergadu ay direen islamarkaana u muuqatay kuwo ay Soomaaliya ku cadeysay mabaadi'da arintaas ka amsan tahay xafiiskan oo loo yaqaan UNSOM dhibaato badan ayaa ka jirta kuwaas oo isugu jirta ayaa la yiri musuqmaasuq awood ku takri falis shaqaaleyn dad aan Soomaali ahayn iyadoo Kenya laga buuxiyay shaqaalaha oo shaqay Soomaali qaban karto markaasi ay qabatay iyo in ay waxyeelo mandate-kooda ama awoodooda ka baxsana ay qisarayaan kuwaas oo ah wax aan loo dirsan 4 bilood gudahood waxaan baaritaan lagu sameyn doonaa UNSOM iyadoo oo gabi ahaanta dal eegi doono habdhaqankii ay sameeyeen masuuliyiinta madaxda oo ah ugu horeeyay James Swan dawladda Soomaaliya waxa ay sidoo kale dhaliil weyn ay ka qabtaa sida UNSOM ay ku shaqeyso gabi ahaanteedba dawladdu waxay rabtaa in UNSOM ka shaqeyso wixii ay dawladdu dalbato oo ah waxyaalaha loo yaqaan national priority ama ay yihiin waxyaalaha togga ama halbeegga u ah dawladda Soomaaliya ama waxa loo yaqaan markaasi waxyaalaha muhiimadda koobaad ee ku jirta in benchmarks waxa loo yaqaan oo halbeeg oo shaqada UNSOM lagu la xisaabtamayo la sameeyo si loo ogaado markaasi shaqada ay qabanayso iyo bixitaankeeda la isliyo waliba dhaqdhaqaaqyadeeda kale iyo in ay noqoto xafiisku xafiis hoos yimaada kana shaqeeya midnimada madax bannaanida wada jirka dhuleed kan siyaasadeed madax bannaanida guud ee siyaasadda ee dalka in aysan federaalka Soomaaliya sidoo kale aysan faraha la gelin markaan maamul goboleedada aysan ku takrifalin iyo in laga fogaado faragelin dibadda ama gudaha Soomaaliya oo ayaga soo dhaxmaro waxaa kaloo la sheegay in la isla xisaabtami doono xafiisku noqoto in la xisaabtamo Soomaaliya ayaa shuruudahan adag ee dul dhigtay waxay u muuqataa mid ay ku soo aftareyso dhaliilo aad u xoogan oo xafiiska sabriyihii ugu dambeeyay haystay xafiiska ayaa la sheegay inay yihiin goob ay dawladda Kenya
iyo shaqaalaheeda ama dadka u dhashay ku shaqeeystaan isla markaana dadka Soomaalida ahi aysan waxba ka ahayn taasoo ka dhigan ayaa la yiri in dadka danaha ka fashanaya Soomaaliya aan la garanaynin xafiiska uu hoosaasin aad weyn wado sida ku socotana xaaladaha dhalishaas iyo kuwa hore waxay tagi doonta ama ay suuragal noqon karto in James Swan xilka laga qaado isla markaana loo arko qof aan ku guuleysan arrimo dhowr arrimaha xafiiskiisa ku fashilmay waxaa ka mid ah inuu dowladda Soomaaliya ku caawiyo doorasho qof iyo cod taasoo Hurford Media ogaatay in sababihii loo qabay waayo doorasho qof iyo cod ay ahayd sirtaag iyo waliba dawamartayn iyo waliba bari fur baahsan oo xafiiskan uu ku sameeyay gabi ahaanba dowladda Soomaaliya inuu ku shaqeeyo rabitaankoodii ahaa halbeeg ay dowladdu doonayso iyo xiyaalaha hortiminta u leh oo ay ka u ahayd iyadaa dowladdi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu sameeyo qof iyo cod dabadeedna uu sii dhexmaray qaar ka mid ah xafiiskaasi maamul goboleedada oo iyaguna aan ku jacsanayn in shacabka oo aad ugu hariiriyay inay codkooda dhiibtaan isla markaana laga yaabi lahaa inay si weyn u taageeraan madaxweynaha hore ee qayb ka ahayd si kastaba ha noqotee arrimahaas iyo weliba kuwo kale ayaa si weyn loogu eedeenayaa xafiis Anson Soomaaliya ayaa barihii ugu dambeeyay dhan waxay doonaysay in ay ka xorowdo isla markaana dalka laga dhigo dal madax bannaan siyaasad dabadeed oo adag leh sidoo kalena masiirka ummadda Soomaaliyeed ay dowladda dhexe gacanta ku hayso laakiin inta badan James Wan ayaa la arkay isagoo marmaraya magaalooyinka maamul goboleedada madaxda u ah kuwaas oo markaasi uu kala dhuhadhuheenayay waxaana dad badan ay u arkayeen in markaasi dhuhdhuhdaasi ay keentay dhibaato aad u xoogan oo ay ka mid tahay inuu dib u dhac ku yimaado kala qaybsanaan ay ku timaado gabi ahaanba waxaa la yiri awoodda sida u socotay iyo weliba in ay maamul goboleedada iyo dowladda cunaa iskala galaan ama ay markaasi madax isla galaan hagaag dowladda qiimaha la warkab calaamada dhinaca dunida sida caalamka dhan ee waaxda dhinaca qabanqaabada Mareykanka u qaabilsan gudiyada loo yaqaan baaritaanada togan iyo hubinta waxyaalaha xajooyinka weyn ee dunida ka dhaca ayaa markii ugu horeysay waxay ku dhawaaqeen inay sameeyaan arrin aan fariir ku noqotay oo mucjiso ah oo wqooyi kuuri ay la soo banbaxday taasoo ay sheegeen in gantaal noocyada ay dalalka reer galbeedku haystaan uu ahaa mid kood gantaaladii ay dhawaan dowladdaasi ay tijaabisay saddexdaha qaar ka mid ah madaxda dalka Mareykanka u qaabilsan arrimaha warwareynta iyo sidoo kale keenista ogaha US Community Intelligence loo yaqaan ama Community Intelligence Services oo ah wakiilada dawladda Mareykanka ee National Security CIA-da iyo FBI-da ayaa dhamaantood amar lagu siiyay inay soo helaan xogta ku saabsan sababta uu gantaalkaasi uga duwanaa mid ka mid ah saddexdi gantaal gantaalii hore ee dalkaasi lagu yaqaanay tahay ahaan isagoo loo arkay mid haarka dhulka qabsan kara iyo mid markaasi bartilmaameedka hadii lagu programiyo oo lagu liishaamo uu san ka leexleexad doono inuu ku dhigi doono waxay sheegeen arintaas ay tahay halis cusub oo horle wuxuuga kuuriya tiknoolajiyad casri ah heshay taasoo Mareykanka ku dhawaaqay inay la fariireen qaar ka mid ah wariyaalsha markaasi ka soo warramaya dalka Koonfurta Kuuriya oo asagu ah goobta inta badan wararka wuxuuga laga helo ayaa tibaaxay in Mareykanka walaac xoogan uu soo food saaray kadib markii la sheegay in mid ka mid ah gantaalaha uu leeyahay markaasi astaamo muujinaya in uu ka bedelan yahay ama gabi ahaanba uu laba jibaaran yahay awood ahaan iyo waliba marka loo eego karti ahaan oo uusan ahayn gantaal iska caadi ah oo kii hore la arki jiray mid ka mid ah xubnaha ayaa wuxuu yiri waa double act oo ay la mid tahay markaasi inuu jabaaran yahay dhinaca waxtarka iyo sidoo kale dhinaca saanta ku jirta taasoo ay ku tilmaameen inay keeni karto arrin Mareykanka waaxda loo yaqaan waaxda sahanka dhinaca sirdoonka US Intelligence Assessment ayaa waxay sheegeen inay baaritaan degdeg ah sameynayaan si loo ogaado awoodda wuxuuga Kuuriya si kobcaysa isla markaana si kordhaysa taasoo lagu tilmaamay mid halisteeda yara karta Mareykanka goor si horeysa ayuu wuxuu ka digay in arrimahaas ay noqon karaan kuwa aad si xun qoqoyga Kuuriya waxa uu bari ugu dambeeyay dhan hoggaamiyadu sheegay inay qir iyo qir isku yihiin dalalka reer galbeedka isla markaana aysan u joojin doonin inay iska caabiyaan Ukraine waxa ay markii horeysa sheegtay in ay u muuqato in magaalada la yiraahdo Serhiya Haydai oo ka tirsan gobolka Luhansk ay kala go'day kadib markii ay ciidanka dalkaasi Russia ay weerar aad u culus ku soo qaadeen weerar baaxad weyn ayay soo qaadeen sida uu sheegay gubernatoraha gobolkaasi isagoo sheegay inay u eegtahay inay qayb ahaan gobolkaasi qabsadeen kuna guuleysteen ciidamada dalkaasi Russia oo barihii ugu dambeeyay qir iyo qir isku ahaayeen kuwa Ukraine isagoo hadlayay gubernatoraha gobolkaasi wuxuu sheegay in ciidamada Russia oo dagaal aad u culus soo qaaday ay ku guuleysteen ugu dambeeyay inay gobolka gacanta ku dhigaan sadalka u dhigeen Imran Khanna wali wuxuu sii wadaa goodiga uu goodinayay inuu afka cidda u dari doono xukuumadda uu ugu yeeray inay tahay dabadhilifka ee Islaamabad kadib markii uu ku eedeeyay in dawladdiisa si dadban uu Mareykanka uga afgambiyay Imran Khan ayaa muddo 6 maalmood u qabtay in dawladdu ay ku dhawaaqdo doorasho waqtigeeda laga soo horeysiyay hadii kalena uu 2 milyan oo qof oo mudaharaadayaal u soo geli doono magaalada caasimadda Islaamabad Mr Khan oo qudbad u jeedinayay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo isugu soo baxay xaafadihiisa iyo agagaarka uu ka degan yahay degmadiisa ayaa waxa uu u sheegay inuu u diyaar garoobaan in dalka laga xareeyo wuxuu ugu yeeray dabadhilif iyo kuwa qarandumisa oo uu sheegay inay halis aad u yihiin
waxay yimid ayuu kuwa qaranka oo dhan iibsanaya isla markaana ah ayuu kooxihii ay dalalka isticmaali jireen shisheeyo dalkeena waxaa si dadban oo doorasho lagu soo gambaday iyo cod kalsooni kala noqoshaha u afgambiyay ayuu dawladda cadaw ah oo Mareykanka ugu horeeyay wuxuuna ugu yeeray muwaadiniinta dalka taageerada lixaad kale u muujiyay inay u diyaar garoobaan muddo lix maalmood kadib haddii doorasho xilliga laga soo hormariyay la qaban waayo in afka ciidda u daraan xukuumadda Islaamabad isla markaana ay awood shacab wax ku bedelaan wuxuu yidhi shacabka dadkiin waa awoodda dhabta waxaa tihiin ayuu yidhi awoodda rasmiga iyo dadka waddankan iskale maalin walba in inala bahdilo oo dowladdeena la afgambiyo lana rido qof kasta oo loo arko in waddanka samata bixi karo waa mid idinka idinku ah ayuu yidhi cay iyo ceeb waa markii afka ciidda loo dari lahaa ayuu yidhi xukuumadtan oo kale sida muraadi ah innagoo mar walba ka fogaananayo dagaalada iyo dhibaatooyinka qaybta daawashana qiimaha leh labaad wararka waxaa la dhinaca cabdi maseed.